waxaan rabaa inaan hambalyeeyo golaha wasiirada maanta la ansixiyey. Ilaahay waxaan ugu baryayaa ama aan ugu ducaynayaa inay noqdaan kuwii dalkooda iyo dadkooda u heeliyo oo dhibaatada jirta looga baxo. Sidaad la socotiin, xilligii doorashada soo bilaabatay intaan ayuu dalka dowlad la'aan ahaa. Waxaa weeye dhibaato badanaa jirtay, shirar badanaa jiray oo ay Soomaaliya ka maqneed oo wasiiradaas ay u xayirnaayeen. Alla waxaan ka baryayaa kuwii shaqadooda gutay inuu Ilaahay ka dhigo. Waan hambalyeynaynaa, waana si majority ah ayaa maanta lagu ansixiyey, waad arkayseen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddii aadna jirin wax su'aalood i weydinaysiin, keliya waxaan rabaa inaan hambalyadaas aan ku gaabsado insha allah. Waan arkayay xildhibaanada ka sameeyey buuqa yarkaa, laakiin ma badneen xildhibaano yaray ahaayeen. Wallaahi hadda ma aqaan. Fiiri, baarlamaanka markii wax la ansixinayo ama sharci la ansixiyo ama dowlad la ansixinayo, xukuumad la ansixinayo hay noqotay, waa lagu kala qaybsamaa. Hadda marka kala qaybsanaantaas, aniga waxaan u arkay kala qaybsanaan yar. Ma badneen nimanka, waad arkayseen, soo baxay oo banaanka soo istaagay. Waxayse ahayd sida sharciga in muxuu ahaa ay fadhigooda wax ku diidaan, codkooda ay wax ku diidaan ama ay wax ku ogolaadaan ay ahayd. Anigu hadda saaxiibaday waa xildhibaano ila midda waaye oo kolleygayga, ma rabo inaan ficilkooda aan wax ka sheego. Laakiin sida ugu habboon waxay ahayd xildhibaanka in fadhigiisa wax ku diido ama uu ku ogolaado. Waa badnay kooranka, waad arkayseen kuraastii. Muxuu ahay sida aad ka warqabtiin, baarlamaankan baarlamaan yaro waa la yidhaahdaa, kuraastiisa yar 2075 xataa ma dhammaystirneen. Marka baarlamaanka maanta aad u badnaay, waa soo wada xaadiri. Waxaana ka rajaynayaa kalfadhi walba inay sidaas u soo xaadiraan. Xildhibaano se ahaan maya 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 baarlamaanka 2075 unbay ahayd. Xildhibaano kale oo aan hadda xasaanad lahayn ma fadhin, waana been arrimahaas haddii oo la sheego. Waan ka hadlay anigu hadda ficil ay xildhibaano saaxiibaday ay sameeyeen inaan wax ka sheego ma rabo. Laakiin sida ugu habboon waxaa weeye in xildhibaanada fadhigooda ay ama wax ku diidaan ama ay wax ku ogolaadaan. Waalaikum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal soo dhowo. Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma soo gaaray? Dalabkaadi wuu soo gaaray. Aad iyo aad umahadsantihiin, ii soo dhiibo insha allah. Insha allah waa kuu soo adeegaynaa sida dhaqsiyan. Aad umahadsantihiin walaal, thank you. Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya daruusteedii la laabiyo, wax kastoo daninayso dalbo dalbo oo gurigaada. Daqiiqad bay ku imaane dalabkaada, dalabkaada cadayso. Xayaad, xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.